guddida joogtada golaha wakiilada Soomaaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay aqalka baarlamaanka Soomaaliland waxa ay ka hadleen xildhibaan Maxamed Axmed Dakool oo ku xiran magaalada Hargeysa guddiga joogtada ee golaha wakiilada oo uu u hadlayay Griiqan Maxamed Jaamac waxa uu sheegay in aan nidaamkii sharciga ahaa loo marin qabashada iyo xadhigga xildhibaan Maxamed Axmed Dakool oo maalmihii ugu dambeeyay ku xidhnaa magaalada Hargeysa waana guddidu ay sheegeen in xirilaanta guud ee Soomaaliland ay warqad u soo gudbisay golaha wakiilada taasi oo ay ku dalbanayso in xasaanada lagaga qaado xildhibaanka xidhan ee Maxamed Axmed Dakool balse guddida golaha wakiilada ayaa ganafka ku dhuftay warqadda uga timid xeerlaalinta isla markaasina waxay sheegeen in ay sharciga baal marsan tahay waa kan xildhibaan Griiqan Maxamed Jaamac oo arintaasi ka hadlaya waxaana uu yiri waxaanu halkan saaka u fariisanay anagoo ah guddida joogtada ee golaha wakiilada shir aanu kaga hadlaynay qoraal nooga yimid xafiiska xeerlaalinta guddida joogtada waxa saaka halkan horta asal ahaan waxaanu ka koobanahay 12 xubnood sideed baa saaka joogay gudoomiyaha iyo gudoomiyaha xubeenku ay gudoominayaan Cali Gabiley iyo ninka la yiraahdo Axmed Ducaale waxaan u fariisanay arrin dastuuri ah oo xafiiska xeerlaalinta waxaad maqlayseen maalmahan waxaa la xiray xildhibaan golaha wakiilada ka mid ah isagoo sita xasaanadii golaha wakiilada ee ummadda uu hayay taasoo xafiiska xeerlaalinta iyo booliisku ay ku macneeyeen inay ku qabteen isaga oo dambi faraha kula jira sidaad ka warhaysaan ama inuu ka wada warqabnana xildhibaanku goor habeena 12 habeennimo isagoo hurda oo reerkiisii carurtiisii la hurda in gurigii loogu dhacay albaabka la fujiyey ciidanka booliisku tahdiid iyo inta la isugu daray lasoo qabtay arrinta lagu eedeynayay markaanu ogaanay ay ku eedeynayaan ay noqotay shir jaraa'id oo mar hore qabtay maalmo hore uu sii horreysay uu qabtay fikraddiisana uu kaga hadlay anagu lama qabno kamana dee hadda ka hadli mayno arrintiisii ma sharci bay ahayd mise sharci darray ahayd nabay hor ool kana hadli mayno dee hadda arrin aan u fadhina maaha waxa naga khusaysay oo kaliya xadhigga xildhibaanka iyo qaabka loo maray iyo dastuurku muxuu ka qabaa waxaad ogtihiin dastuurkeennu wuxuu inoo dhisay hay-ado dastuuri ah oo saddex ah oo isjeegareeya oo isbaalasgareeya oo is-ilaaliya oo isku ilaaliya sharciga xukuumadda waxaa ku ilaaliya dastuurka oo u dhisan inuu dastuurka ku ilaaliyo waxa la yidhaahdo golaha wakiilada golaha baarlamaanka ayaa ku ilaaliya wuxuu dhisan yahay haddii tallaabo khilaafsan golaha dastuurka qaranka inay tilmaamaan haddii ay qaadana inay ku taageeraan oo wax weyn ay waafaqaan oo la waafaqaan iyadoo taa aanu ka duulayno waxaana la soo weydiistay xafiiska xeerlaalinta noo soo gudbiyey qoraal uu nagu leeyahay waxaan idin ogeysiinayaa inaanu xidhnay xildhibaankaas oo hadda xabsiga ku jiro isla markaana ay horgeeyeenba isagoo xidhan oo katiinadaysan maxkamadda ay horgeeyeen xafiiska xeerlaalinta iyo booliiska oo wada socda waxaanu idin ka codsanaynaa macnaha ogeysiintaas aanu idin siinna ogeysiintaas waxay ahayd xafiiska xeerlaalintu marka la qabanayo xildhibaan in loo maro dariiq uu dastuurku tilmaamay oo qodobada 49 iyo 79 ayaa inoo jideeyey wixii xubin baarlamaanka ah oo dembi gasha laga yeelayo waxa weeyaan waa laba siyood haddii uu dembi faraha kula jira markaas waa la qabanayaa isagoo wax dilaya isaga oo bangigaa jabsanaya waxa weeyaan waa la qabanayaa dembiyada caynkaas oo kale ah waxa weeyaan waa falagaransa waa dembigii uu gacanta kula jiro dembi in gacanta lagula jiro waxa weeyaan qofku waa red handed waa lagu wadaa wax la yaqaano waa wixii uu qaaday oo lagu hayo oo gahreeraha lagu hayo iyo falkiisii oo gahreeraha lagu hayo xafiiska xeerlaalintu la warqadda ay noo soo qoreen laba ujeedo ayay xambaarsanayd ujeedada koowaad waxay yidhaahdeen waxaanu ku qabanay ninkaas isagoo dembi gacanta kula jira iyo arrinta labaad oo ah waxaanu idii sheegaynaa inuu dembi ninkaasi galay aanu baadhayno lama baadho falagaransada waxa weeyaan waa wax cad oo qofka lagu qabto ma aha arrin la baadho taasi waxay noo caddaysay inaanay jirin wax dembi ah oo markii la qabtay xildhibaankaasi aanu gacanta ku hayn annagoo taa ka duuleyna dastuurku wuxuu leeyahay golaha wakiiladu marka ay helaan weydiinta ama codsiga xafiiska xeerlaalinta iyo cidda dembiga ku hoogeysa ku eedeynaysa xildhibaanka
waxay ka hubinayaan in la maray talaabooyinka laga qaaday xildhibaanku inay ahaayeen kuwa toosan. Annagoo taa ka duuleyna waxaanu eegnay wixii talaabo ahaa ee ilaa maanta la qaaday ee xukuumadda ciidanka booliska iyo qaadeen xeeraalintu inay ahaayeen kuwa toosan oo dastuurka waafaqaya. Markaanu darisnay waxaa noo soo baxday inaanay ahayn talaabo sharciga waafaqsan oo dastuurka waafaqsan, habkii xorriyadda looga qaaday ilaa maantana lagu hayaa ay tahay sharci darro. Talabaad, waxaa la horgeeyey isaga oo xidhan oo xasaanadii qaranka uu siiyey sita oo dastuurkii xasaanadu siiyey xambaarsan, waxaa la horgeeyey maxkamadda gobolka. waxaanu ammaan ballaadhan u jeedinaynaa oo runtii ah wax lagu diirsado go-aanka ay ka qaateen hay-adda garsoorka, maxkamaduhu ka qaateen, xeeraalintu hay-adda garsoorka ku jirtaa, gaar ahaan maxkamaddaanu leenahay talabaad ay ka qaateen oo ah annagu awood ma lihin qof sita xasaanadii qaranka inaanu warqad qabasho u jarno, waxa weeyaan ama hayntaysi aanu ku xalalayno awood uma lihin. Sidaa darteedna dee waxa weeyaan faraha ka laabteen. waxay ahayd oo sida dastuurku tilmaamayo aad ka warhaysaan iyadoo la akhriyayo qodobka 49, 79, 96 iyadoo la akhriyayo maxkamadda golayaasha qaranka la saaraa waxay dhisantaa waa maxkamad jirta oo dastuurka ku magacaaban. waxay automatically u dhisantaa marka xasaanadda xubinta laga qaado. xubinta xasaanadda marka laga qaado calaaduul waxaa dhismaysa maxkamad la yidhaahdo maxkamadda sare cadaaladda. waa guddoomiyaha maxkamadda sare, 4 xubnood oo ka tirsan maxkamadda sare iyo 4 xubnood oo ka imanaysa labada gole ee baarlamaanka oo ay soo magacaabaan. maxkamaddaasaa la horgeynayaa xubinta baarlamaanka ah marka laga xayuubiyo xasaanadda, taasaa xabsigiisa xalaalaysa, taasaana dhegaysata dembigiisa. xeerlaalintu qodobadaasoo dhan indhahay ka qarsatay, way ka gaabsatay inay ilaaliso oo maadaama ay ahayd xeerlaalintii qaranka. sidaa daraaddeedna waxay noo keentay warqad aan wax cadayn ah oo inuu ninkaasi dembi faraha kula jiray cadaynaya aan xambaarsanayn. Maxamed Xuseen, Channel Star TV, Hargeysa.